madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadal ka soo yeeray hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani oo la xiriiray arrimihii doorashooyinka. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Dararweyne ee degmada Celfweyne gobolkaasi Sanaag, waxaanu tilmaamay in arrintaasi si aad ugu geli doonaan, isagoo sheegay in cid kastoo nabadda waxyeelaysa tallaabo laga qaadi doono. Madaxweyne Muuse Bihi hadalkiisa wuu sii watay oo wuxuu ka hadlay hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay salaadiinta Soomaaliland. Waxaanu salaadiinta u sheegay inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee bulshada iska horkeenaya. Madaxweyne Muuse Bihi oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi, guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee wadani laba goor u hadlay, maalin maalintii uu dhiibayaba ahaaday wiilowt waan ogolahay natiijadii, wuxuu yidhi oo midyaha ka yidhi, umaan tanaasulan ninkaanu tartamaynay, umaanaan tanaasulan xisbigaanu tartamaynay, qaarkaanu tanaasulan. Waa iska ore, haddii qaarkii ula tanaasulan wax kama qabno, waayo waa guul. Laakiin bal haddii ubaala qaamuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamay aanu tanaasulin, xisbigana aanu tanaasulin, miyaa tanaasushay? Waxaan sugaynay markay arhi doonto arhowla waa la baryaaye ay ka soo reegto in xisbiga wadani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee ilaahadaan ummadda u diraa. Daraad markii wax dhaceen anoo idinkeed ka baqaaya oo dadkii codeeyay ixtiraamaya oo kuwaanii codeen ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya anoo xaaladeenna guud ogeya, ninkii ugu horreeyay telefoon diray markii dagaalkaas dhacay uu soo gaaray Cabdiraxmaan buuha guddoomiyaha xisbiga wadani. Waxaan u codeynayaa xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya qabaaladaana ka baxraan leh mashaakilka waa inaga xalila dadku dee anaga dhegeystay inoo codeeyay runtii naga furiyay idinkama fiicnin laakiin waana karaamayseen markaa inu ixtiraamna idin ahayd anoo taaka duulayaan la hadla waxaa saa dhacay goor wakti saacaa soo dhaqsaan kula mashtigoon baa jirtee aan wadaa baradaha fadhiid uu tegay boor ku qaaday. Wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu hadlay soomaynaa ahayn haabe dadka dhegeysanaya walaalayaal kulmiyanu amaahina waan aniga waa laysoo sheegay waxaan saas u yidhi cajaladii aad u doontay waan dhegaystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuska siyaasadda laga helo xisbi doorashada walaa xisbi kala amaahiyey waa mid ugu cusub wax laysoo sheegay. Waxaan saleeyahay haddaanu kulmiya nahay xisbigii kulmiya iyo murashixii kula tartamaayey annagu ma qabna inaad amaahsi doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartannay si cadaalada laynoogu qaybiyey tiradii laynoogu hubiyey aad ka dacwootay aad tiri meelaha qaarkood goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ahna ay baaro in la baaro way idin xalibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacad ahay. Waxa isweydiin leh haddii maanta 80,000 uu leeyahay waanu helo waalayna amahiyo walaal booda Cabdiraxmaan uu xisbigiina uu hogaaminayo doorashada mar uu ku noqon doono oo taloo tiro yar oo lagu burba haduu keeno 80,000 maxuu yari doonaa ilaa rag baa ka tagay 80,000 maalmahan waxa dhibaatadii soo gaadho halka yala dhaawacoodii laba dad oo walaalahu isku leenaya meel ilaa Celfweyne dhargaaba Sanaag dagaalkaas waxa lagu socda garan maayo qof garan karaa ma jiro kala guuri maaya isu tuli maaya inan iyo abtigi isu seydi hamrawadan iyagu baa kala guursada meel fog oo koray degan yihin nasiib darro wixii dhibaatay la soo martay ma jirta dhexdeena maalin qura 6 saacadood gudahood intii lasoo gaarayay 10 dhimasho iyo dhaawaca weli maan arag culi joog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay weli saas kula maarag oo dhexdeena mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaaray arag in p km dooda laysu qabto wax la qaadan kara maa waa waalay qof iyo oran kara waxaase u dhacdeena ma jirto xataa haddii la tirada tulaala jira waxaan oran karaa waa qoysas isku waaray waxay u baahan yihiin inaanu garo duroonu ka qabano inaanu qabanaa way u baahan yihiin dhaar maslaxaad gabadh laysa siiyo heshiis sanadii marba lagu dhex jiray intaasay ciidda ku dhex jiray waa waalay anu wax kaleu sheekeyn maayo shahidaan baa ka aroosay waa masiibo qaran wax aynu qaadan karna ma aha dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaanu isugu tagno inaanu gacmaha ka xidhno qofkana ka qaado
waayo hadday iga isku bayaan gurigooda gubayaan oo isudhaynin de wax laga karama meel masaxad laga oo hebel u kaadiyo qodo u yar ma noqonayso waa la qabanaya waynu isugu tagaynaa dhammaanteen miyirkiinu kusoo celina de wax laga nin waalo turkiba u caqlaya meel maama ahayn nin waalo reegisa gubaya de turkiba u caqlaya soomaaliyeed baada u caqlaya markaa waanu qabanayna miyirkiinu kusoo celinayna intii taagteeda waana way dhaaftay hadal way dhaaftay wacdi way dhaaftay waxba loogu harin waxa lix wax lagu doonay waa labeeyey waa masiba inaan arkay maanta ciidankii baa dhex jooga waa laga dagaalamayaa waa la kala ilaalinayaa dhammaanna soomaalida waxaan ka codsanay inaan dagaalka inala gasho inuuda galo oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caqlaadahay kooda taajirka qabanno ka abaaburaya eetulaa ee la qabanno magaalooyinka kale kuwa ka abaabura inu ka hortagno inaanu fidmada gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta sal kale inoo taallama jiro waa kadhaa wcid halkaa idin alle ka seexan leedihiin dakhtarka imika waxa baraya wasiirada kale iyaga waxaan go-aan ku aadhay kala daadan aanu xidhno ee dudba dagaalka unoqo ka imika idinku aada weysaan ee la daadana inaan naasiidi oo noqona dib u qaadan codsi baa u dirayaa madaxda qabiilka soomaaliland nin baa laba ninba wuxuu ui waryaa war qaylayaa dhe masaajkii nagii kuraasuuli masaajkiiba ka yaala qayladu masaajkiiba ka socotaa xaggeen u tagnaa markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan madax dhaqameedka suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray hadduu odaygii ilay waan dagaalamaya dabka anaa wadaanu laba gabaraynin seebe la yeelaya war dee kuwa laftoodu waana iswaaryaray waa isqabta waa masiibo horlo inoo kowa inuu suldaankiiba ugu soo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay de waa mar subxaana alla waxaan leeyahy madax dhaqameedkana ragga maanta salinaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel ina suldaan hebelow suldaankii ku dhalay iyo kii ka horreeyay awogaa samaan bay tirin jireen dagaalna may oomi jirin hadal fidmalena may tuuri jirin waxaasaan sharaf kulahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka tukicisaan iyo tolaay waan dagaalamayaa beel baan u qabanayaa shara dawarsa haddii ku noqon maysaan fidmo walaa noqonaysaan markaa qaranka waxaan lahay taana meel lagu soo wajeesaday ka waa shaba caqliga lagu celiyo ismaan axmed ismaan star tv